فولقانايا لبدا ايل اسميد ان با اسكو قبطان لبدا ان اسكو ما قبطان وانا بكو على دخاتيه كتيغان اي marka shuluga iyo dhinkaha iyo nuweerka waa qabiilada saddexda qabiilada dalka ugu waaweyn salaan qabiilka hadda madaxweynaha salfakeer oo ka dhashay dhinka ba leeyahay dhinkaha waa niman dhaadheer oo madmadow xoog badan waa niman aad isu caawiyo waa niman dhaqamo adag leh waa niman hadaas barataan rag yaqaano oo markaad la macaamisho si ragannimo ah kula macaamila waa niman aan beenta aad u aqoon aniga waaga inta aan ku bartay rag aan soo wax soo wada suudaan oo ay ka go'day waxay xuduud la leedahay kenya waxay xuduud la leedahay uganda wadamadaasoo dhan baa soo galo oo ku soo dhow oo haddaad fiiriso xataa waxaan aad uga fogeen wadankan la yiraahdo zaire ama congo marka iyo shareecada islaamka oo south sudan in laga hirgeliyey iyo wax badan la isku dayey adi clash baa dhacay isku dhac isdiidooyin diineed isku diidooyin maslaxadeed waxyaabo badan baa soo baxay kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet daawad ku soo dhawaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijkeena waa joog waa maanta ila jooga ustaad abwaan barasare maxamed cabdiqaadir istansa maanta waxaanu soo maraynaa haddana taariikh qaran ee iba furaynaa oo ah taariikhda koonfurta suudaan ama south suudaan intayna arrintaas oo dhan u gudbin waxaan idin xusuusin lahaa inuu ustaadka iyo suudaantu meel ay si ay noloshoodu si fiican ay isugu xidhan tahay oo waqtiyadii u dambeeyey oo dhowr iyo toban sano noqonaysa inuu waxbarasho iyo shaqo iyo intaba u joogay sababta aanu mawduucan maantana aanu uga horreysiinna bal ustaad adiga iyo bal suudaan intaan la kala goynin iyadoo la kala go'dayna waad joogtay iyadoo isku taallo hal suudaanana waad joogtayba bal horta noo waran naasir horta aad iyo aad baan idiin salaamaya adiga iyo howlwadeenada t v gaba waadna ku mahadsantihiin mar kale iyo mar kale iyo mar kalena ay soo marti qaadeen oo mahadsan tahay dalka suudaan muddo dheer baan ku noolaa arday baan ka ahaa wax baan ku bartay digrii koowaad ee jaamacaddan ku diyaariyay shahaadada koowaad jaamacadda la yiraahdo juba univers oo south sudan laga lahaa marka laakiin maqarkeeda uu ahaa khartuum dagaaladii ka dhacay south sudan daraaddeed baa loo soo raray marka jaamacaddaasaan ka baxay jaamacadda baxri univers la yiraahdana oo markii iyadii dalka uu kala go'ay ayaan iyadana masterka diyaariyey oo ku saabsanaa daraasaadka nabadda iyo horumarka wuxuu ahaa daraasaadka diblomaasiyadda nabadda iyo horumarka ayaan ka diyaariyey marka suudaan iyadoo kala go'daydna waan ku noolaa oon ka shaqaynayay iyadoo hal waddan ana waan joogay maalintay kala go'aysayna waan dhex taagnaa marka si wanaagsan baan u aqaanaa labada suudaanba aada baad u mahadsantay ustaad waadahan badan kala go'a weynu gaari doonaa waqtigeeda siinaynaa horta waddankan suudaan la yidhaa south suudaan ama koonfurta suudaan bal juqraafi ahaan dadka u sharx xagguu ku yaallaa badkiisa dadka intiiba bal horta south suudaan bal isagoo waddan buu imika ilaa noqday aada iyo aad horta naasirow dalkan la yidhahda koonfurta suud jamhuuriyadda koonfurta suudaan waa waddan marka hore ka tirsanaa jamhuuriyaddii ballaarneed ee suudaan oo lagu qiyaasi jiray inay waddanka afrika ugu ballaaran tahay lehna caasimada afrika ugu ballaaran oo khartuum ahayd hadda markii la yiraahda koonfurta suudaan waxay hadda xuduud la leedahay suudaan oo ay ka go'day waxay xuduud la leedahay kenya waxay xuduud la leedahay uganda wadamadaasoo dhan baa soo galo oo ku soo dhow oo haddaad fiiriso xataa waxaan aad uga fogeen waddankan la yiraahda zaire ama congo wadamadaasoo dhan bay shacab ahaan isku xiran yihiin oy soo dhex galaan marka waa waddan halkaa ku yaallo saad ogtahay guud ahaan waddanka suudaan wuxuu xorriyadiisa qaatay 1966-kii waddankan laakiin la yidhaahdo south suudaan ama koonfurta suudaan wuxuu dalka suudaan ka go'ay 2011-kii waxaana horseeday inuu dalka ka go'a suudaan heshiiskii nayfaasho kenya ka dhacay
labadi kun iyo shan ee shanti marka waxa la leeyahay waa wadanka ugu yar afrika da ahaan hadda marka la joogo oo wadan afrikaan oo ka dib dhashay ma jiro marka waa wadanka ugu dambeeyay ee qaarada afrika ku soo biiro ee dal madax banaan noqdo ee waana dal ballaaran oo aan yareyno marka dadkiisa fiirisa ama dadka ku nool population kiisa waxa lagu qiyaasaa population kiisa labi 11 milyan iyo xoga dad ee baad degan waa wadan kaymale aan saxara ahayn sida suudaanta kale oo wibi maro wibiga nile ka maro markaad fiiriso waa wadan dhirtu ay ku badan tahay waa wadan jawi ahaan waxaan la yiraahdaa equator ama dhul barah umro oo kuleyl marka qaar jubba maraan tagay aad bay kuleyl baan aada u dareemaynay waqtiga qabowna way leedahay marka koonfurta suudaan waxaa laga yaabaa dad badan oo soomaali ah inay un barteen intii ay dowladda noqotay oo dad ganacsi ah ay tageen laakiin anagu waxa weeye mar horaan anigu tagay dalkii waxaan la bartay asxaabtayda ugu badnayd jaamacad aan wax la bartay reer Sudanese bay ahaayeen oo rag badan baan asxaab ka ahayn gabdho badan baan asxaab ka ahayn oo wax soo wada baranay oo nolol ardaynimo aan halgan dheer aan soo wada galnay marka waa dad aan si wanaagsan u garanayo marka asaas weeyso Sudan waa sax dadka Sudan soo koonfurta Sudan dadka ku noolay ودد محل قوميد ده ما دد كلام بحبها انت دد كويس ويدي يا ورتا كونفورت السودان قياس اهان وحال الشيغا لحدن قوميد اني دقيهين لحدن قوميد ويران با دقن لكن قبائل ووين باجرة تسالان قبيل كانت مدحوينها سلفكير وكرد الشي دينكا بالير هذا دينكا وانمان دا دير ومن مدو حوق بدن وانمان آد السعاوية waa niman dhaqamo adag leh waa niman hadaas barataan rag yaqaano oo markaad la macaamisho si raganimo ay kula macaamila waa niman aan beenta aad u aqoon aniga waaga inta aan ku bartay rag aan soo wax soo wada baranay waa niman hadii aad isku dhacdaan koornay war barri baan aan balanay inaan ku dilaan doonaa aan ku imaado nabad iyo waxay yaqaanaan waxaad bay yaqaanaan sidoo marinta ma yaqaanaan sidoo kale qabiilka dhinka waxyaabihii aan ku bartay wax ka mid ahaa waa niman aad iyo aad soo garab qabta soomaalida in ka badan intay iscaawiso yay iscaawiyaan oo waa la yaabaysaa yani barnaamijyadooda markaad fiirsay isugu xiran yihiin isay waa abaabulan yihiin marka dhinka waxaa lagu qiyaasaa qabiilka xagga siyaasadda markii la yiraahdo hoggaanka in badan saameyn bay ku lahaayeen madaxweynaha hadda jooga Salva Kiir dhinkahaas buu ka dhashay qabiilka kale ee labaad waa niman la yiraahdo Nuer Nuerku ayagana waa qoomiyadda labaad baa lagu tilmaamaa inkastoo marka qaar la yiraahdo igaba dhinkaha ka badan laakiin xagga siyaasadda iyo kaga firfircoon yihiin baa la yiraahdaa marka siyaasiyiin caan bay leeyihiin siyaasiyiintooda hadaan soo qaadano Riyaag Mashaar Dictor Riyaag Mashaar baa ka mid ahaa oo in badan magaciisa dadka yaqaano ama jabhadahoodii ama waxay soo mareen ama wax ka akhriyay uu garan karayo oo raggi saameynta lahaa ka mid ahaa qabaa'isha kale ee iyagana leh saameynta ee qabiilka saddexaad waa qabiil shulug la yiraahdo marka shuluga iyo dhinkaha iyo Nuerka waa qabiilada saddexda qabiil ee dalka ugu waaweyn qabiilo yaryar oo kale waxaa jira sida Murle oo kale niman la yiraahdaa jiro waxaa jira qabiilkan Baariya la yiraahdo oo caasimada Juba nimanka deegaan ahaan oo la weeyo gaagaabka lagu tilmaamaa ayagu ma dhaadheero marka Baariya la yiraahdo inkastoo rag dhaadheer inay leeyihiin oo hadda buugan aan hayo oo kale ninka qoray waxaa la oran jiray General Jos General Wani Iga markaad aragto nin gaaban ma aha waana nin Baariya ah oo Baarigu qabiilka Baariga weeye marka qabaail badan oo Azande baa degan qabaail kale oo aad u fara badan bay leeyihiin waxaa iyagana jira qabiil yar oo aan u maleynayo magacooda inuu ahaa Kachipo mi wax soo kala ah marka qabiilka yarka ah waxay leeyihiin caado la yaab leh marka ninka Kachipoga marka uu meel biyo ka talaabayo waa inuu qof kale la socdaa marka midna wuxuu qabanayaa gaar ku qabanayaa wuxuu ka baqay in la soo weeraro oo waa qolada dagaal u joog ah
marka kan kaasu ilaalinay marku kan soo talaabo talaabna waxyaabaha kale la yaab kale leeyahay waxa kamida marka ay fool laqanaya labada il ismiid unbay isku qabtaan labada indho isku ma qabtaan wani ku calaanta khatiye ka tiigan ay oo niman leeyraada murle oo murleega waa niman aygan aan hawl yareen oo dhinkay aad isu dileen ana daraasad baan markaa sameeyay buug yar baan ka qoray oo waxaan buug qalinjabintii ka diyaariyay mid ka mid ah masarada aan qaatay yaan murleega iyo dhinkaha dagaalka dhaxmaray boor state kan la yiraahdo yaan ka diyaariyay markaa aygan nin shar badnaayo aad u dhib badnaayo saameyn badan lahaayo waxa la oran jiray hebel yaw yaw hebel yaw yaw joseph yaw yaw miyo wax soo socda oo aan maleynaya waan sixi doonaa magaciisa ma wax yaw yaw waa magaran david yaw yaw miyo wax soo socda oo aan maleynaya marka adi waa niman dabeecadaha cankaas ay leeyihiin marka qowmiyad kali ma aha isku afna ma aha sidaa daraaddeed waxaad ku garan kartaa hadda afkooda rasmiga ah ay wax ku qortaan waa afka ingiliishka rasmi u ah hadda maxaa yeelay haddii la yara luuqadii ha la qoro qabaaishii intaa leega ballaaran waxaa laga yaabaa qowmiyadaha badan isku af mawada noqon karaan marka sida ay tahay saddexda qabiila aan sheegay oo dhinkaha iyo nuweerka iyo shuluga ayaa qabaaisha ugu waaweyn ah oo marka siyaasadda la jooga aad wax badan ka maqlaysaa ama saami qaybsiga markay wax qaybsanaya hadda tusaale ahaan oo kale nimanka baariya la yira markuu dalka hadda ay suudaan ka go-een oo kale dhinkaha waxay qaateen madaxweynihii Salva Kiir baa noqday gudoomiyihii baarlamaanka waxaa noqday waani iga oo baariya ah oo maxaa yeelay iga deegaankii degan jubay degan ahaan u leeyihiin markii dambe aseena madaxweyne ku-xigeenka waxaa laga dhigay Riyaag Mashaar oo dagaalo badan oo dhacay baa jiray oo dhexmaray dhinkaha iyo muxuu ahaa nuweerka dhexmaray baa jiray marka shuluga laftooda waxaa weeye waa qabiil ballaaran oo iyaga laftooda saameyn weyn leh oo wasiiro muhiim ah bay leeyihiin marka koonfur suudaaniiska marka waa qowmiyad cankaasi weye markii guud ahaan aan soo koobo marka nuweerka oo kale ma carabaa mise waa afrikaankan kale maya dhammaantood wax carabi kuma jiro waxaa lagu kala gartaa oo keliya markaad dhex tagto unbaad kala garanaysa weliba markaad la noolaato qaar waxay leeyihin calaamad yaroo tush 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 ebay wejiga ku samaystaan qaar ilkahay laba ilgaasay iska bixiyaan labada ilgay hoosey bixiyaan qaarna waxay leeyihiin jexjex bay leeyihin wejiga jexjexyo ku leeyihiin marka calaamadahaasa lagu kala gartaa laakiin waayadan dambe calaamadaha laftooda way iska joojiyeen oo maxaa yeelay markay hadday isku dhacaan dhinkaha iyo nuwerka hadday isdilaan ama shulug iyo nuwer ay isdilaan ama shulug iyo dhinka isdilaan waagi hore calaamadii baa lagu kala garan jiray marka haddii lagu qabto already waa suntan tahay yaa lagu garanaya qabiilkaagii inaad shulug tahay waa lagugu dili karaa marka inaad dhinka tahay waa lagugu dili karaa marka waayadan dambe waxaa jirto arrin ah in ay astaamihii yareeyaan dhalinyarada leanna waxay ahayd arrin ciqaab ah oo wejiga waa la jexjexi jiray dadka wiilasha weliba markay 10 sano miya ama 8 sano markay soo gaaraan baa la jexjexa wejiga astaamaha loo yeelaa way dhiig baxaan in haddii ju u yaraay jirka isgeliyeene waxaa weeye raganimadiisa halis galayso lama ogoleen maxaa yar ma jirto kabuudse laguma siinayo bir bay isticmaalaan ama tooriyo waxbay isticmaalaan bay ku jexjexayaan marka waxaa la rabaa adoo lagu jexjexaya inaad gagsato oo adkaysi aad yeelato jirka isgeliso marka waa qowmiyada caynkaas marka waa niman afrikaan oo madow oo dhaadheer oo waxaa markaad aragto yani dadka afrika markii laga reebo waxaan u maleynayaa nimankan dega Rwanda tutsiga ha tutsiga unbaa xagga jooga afrika ugu dhow kenya markii la joogo qabiilkan la yiraahdo luoga ama jalwada iyo nuweerka waxaad moodaa inay isku soo dhow yihiin markaan fiiriya aniga iyo maal shulga markaad fiirisiyo dhinkaha iyo sibi waa niman dhaadheer masaayiga oo kale waa dhaadheer yihiin afrika marka la joogo laakiin qowmiyadaha ugu dhaadheer waa nimanka degan Rwanda iyo koonfurta suudaan dadka degan baa ugu dhaadheer baa la yiraahdaa marka caynkaas weeyaan aad baa mahadsanta adigan mudan ustaad muxuu ka bilaabmay dagaalkii 1975-kii dhexmaay suudaan tawaqooyi iyo koonfurta Nasiro horta dalkan waxaa weeye qowmiyadan suudaaniiska la yiraahdo dad isku dad ma aha
ingiriiska gumeysiga markay dalka afrika qabsadeen wixii ka dambeeyay heshiiska berlin afrika lagu qaybsaday ee 1884kii ila 1885kii hawlgalladii ay afrika lagaga baarantay wuxuu isdhexgeliyay qoomiyada aan waxba ka dhaxdhaxayn salaad dad fiirisay ninka waqooyiga suudaan joogo iyo ninka joogo koonfurta suudaan muqaal ma wadaagaan oo diin ma wadaagaan oo dhaqan ma wadaagaan oo af ma wadaagaan dalkina aad buu ballaarna marka dagaalkooda iyadoo ingiriiska uu gacanta wali ku hayo oo xitaa ingiriiska ka hor turkiga ayaa mar suudaan qabsaday oo joogay xukumeeyay ee ingiriiska ku soo wareegay waxa soo dhankay soo socdeen labadan qowmiyadood ee waqooyiga iyo koonfurta kala degan waa la isku hayay jujuba la isku hayay hata mar waxa jirtay waxa loo oran jiray mandaqada ama waxa loo oran jiray deegaanka xiran baa lagu magacaabi jiray koonfurta suudaanka ingiriiska joogeen marka waxa jirtay dagaalkooda intii aanan xurriyadda suudaan aysan qaadanin suudaan xurriyadda qaadatay 1960kii ama 1960kii marka shirar loogu gogol xaaray oo loogu diyaar garoobay baa jiray shirarka waxaan ka soo qaadan kareynaa shirkii Juba ka dhacay 1974kii marka wixii ka dambeeyay ismaan dhaaf baa jiray u dhaxeeyay labada suudaan loolan baa jiray ama xaq diin ha la isku hayaa ama xaq caada ha la isku hayaa ama xaq dhaqan ha la isku hayaa kadibna dagaalkooda rasmiga laakiin wuxuu bilowday 1915kii iyadoo markaaba dalka uu diyaar garoobayo in maxallihii jiray xurriyadii uu dalka qaatay suudaan sanad ka horba dagaalku wuu aloosnaa marka ismaan dhaaf iyo gadood ciidamada ka dhaxdhacay iyo waxbuu ka soo bilowmay ingiriisku markay dalka suudaan madax banaayeen waxaa noqday ra-iisul wasaarihi koowaad loo diyaariyay dalka ismaaciil al-azari nin la oran jiray ismaaciil al-azari markaa nin carab ah buu ahaa oo reer waqooyi ah waxaa dhacday marka waxay tuhmayeen nimankan koonfurta suudaan degan in nukhbada ama in dheergaradka reer waqooyiga ah inay xiriir fiican ingiriiska la sameeyeen oo iyaga si loo bahdilayay xoogna lagu qabsaday yacni waxay u arkayeen gumeysiga caddaanka ahaa inuu gumeysi afrikaan ku wareejiyay bay u arkayeen marka dagaal baa bilowmay jabhad baa bilaabantay jabhadda waxaa la oran jiray anya anya ayago anya anya marka erega waa nga abuleel afkooda waxa ku jirta nga erega nga aba ku jira waana anya anya marka anya anya bay marka ayaan u dhigi karnaa anya anya bay marka jabhad bay ahayd jabhadaasi marka anya anya waa mas aad u sunbadan nooc uu yahay magaran maskan dhajiga la yiraahdo majalbiska magaran waa nooc mas dilaa ah magaca harta asal ahaantiis marka la fiiriyo marka jabhadaasi sameeyeen dagaalada bilowday waxba socday markii dambe jabhadu markan iyada lafteeda khilaafaad badan baa soo kala dhaxgalay wax dagaalo badan baa dhacay marka nin baa jiray la yiraahdo General Joseph Lago oo qabiil yar oo Madi la yiraahdo ka dhashay ninkaasa marka oo janan ahaa ayaa ciidamada Suudaan ka goostay jabhada ninkaasa hogamiyay marka dagaalka jabhadaasi waxay dagaalamaysay muddo aad u dheer oo xurimadii dalkaba rabshaduhu way la bilowmeen oo mar haddii dalkii uu 60kii qaatay xurriyadda rabshaduhuna ay soo bilowdeen 50kii already marka dalkii oo aan xaaladiisa deganayn bay ingiriisku wareejiyeen marka waxay keentay dagaalka inuu muddo dheer socday la isku riiqday dagaalo aad u badan dhacaan dhibaato la ay kala gaadhay suudaantuna ay si xoogan ula dagaalantay akhiiran marka wuxuu isugu soo biyashubtay 1927kii heshiis Addis-Ababa ka dhacay bay jiray oo jabhadaasi marka lagu soo gabagabeeyey General Joseph Lagona marka loogu aqoonsaday maaragtay awood qaybsi ay koonfurta suudaan iyo suudaan yeesheen gudahanna waxaa jiray mar walba dalka suudaan waxaa laga yaabaa marka taariikhda dib u akhrido koonfurta dhibaatooyinkeeda isbedelada suudaan ka dhaca laftooda way saameynayeen oo haddaad ogtahay halka hadaan suudaan dhankeeda wax yar ka soo gelinno dalka suudaan afgembiye badan baa ka dhacay markii ismaaciil al-azari markay ra-iisul wasaarihii uu noqday afgembiye rag badan baa isbedelay
إبراهيم أبو عبود نكل أورنجري بالأف جنبي وسيان مذحينا مدن نقضي يعني نسوار الذهب اللي رادا الأف جنبي عندنا دولتي دم بق صادق المهدي يرزاره كان نقضي والأف جنبي وحالي جر البشير أحمد حسن البشير ومذحيني السودان مدن إيرها بسيان أف جنبي نقضي مركا وحال ذات قار حكوش يجيان heshiiskii ha tadacay 2017kii inuuna mir dhalin oo qolyahan dambe markay afganbigi dalka ay ku qabsadeen 89kii wax ka dambeeyay isbeddel inuu dhacay laakiin already 83dii waxa bilaabatay jabhadii kale ee SPLA ama SPLM bal orange ray SPLA Sudanese People's Liberation Movement ama AMD waxa soo galay bal orange ray marka gudaan ka tirsan marka dalka حالة ولي ضد إس أقبله ما أهين أو إس ضحك عليه أو دين تنا وكل دوني أفكنا وكل دوني لغين كنا وكل دوني اسمين الربين أو يجونا وحاجري ضد كدجن كونفورت السودان مركي وروح أبناين ضد له دين هو دين أنا يسني بأبناين وحاكو صهر مري أو إنجليز كهرير سعودي إني منكي كنا يسدا كاثوليك أها مركا كنا يسدا ها ميشنريسكي marka bixtooyinkaasi diiniga ee meesha galay ya christianity ama masiixiyad ay beereen marka already marka waxa abuurantay loolan diineed oo muslimiinta iyo masiixiyinta ku kala fog yihiin midabkii iyo dhaqankii oo kala fog arabta oo lagu qiyaa lagu tilmaamo dadka afrikaanka ayso iyo nimanka oo qabweyn Soomaalidu waxay oran jirtay nin qabweyn iyo nin aan u qabin meeshiyan ama nin qoonsimaad badan iyo nin qosol badan ma heshiyaan waxay wasaas kale maamaya Soomaalida soo saay jiray marka xaaladaha soo fara badan ayaa marka dalka ka abuurmay saasay marka xaaladood okay ee waxa soo qaaday ee dagaalkii bilaabmay ee SPLA SPLA ha laga garay dhiki John Grant ee dhintay ee okay dagaalkaas Suudaan iyo SPLA dhexmaray waa lagu riiqday muddo badan buu socday bal sidoo ku bilaabmay ناصر وحو كبلاو ما إيغاني قدود عيدا مادا أي سمايين او نمانكي كونفورت السودان وحاجري مركي هشيسكي هوريتو دباتان إلا بادي او دعاي جبهدي عنيا عنيا ايوهو قاميني جوسف جانا جوسف لاغو مركي للي هشي عيدانكي جبهدي مركي لحريي او دي صوغالي وحايدا معين سود سودانيسكي انا ياشان عيدان قونو او لسان دولد السودان وحيو أركتاي عقبات مركا نميري حلقيسي جعفر نميري محمد جعفر النميري با مركا هايستي سودان مدحوينكا وانتي ان البشير و افقنبي النميري كوصان محلي جنان الافقنبيين كوهرويان وكعضون كوهري ان لغو افقنبيين دولدي هوري النميري مركا النميري وحي ايغو تلمامان اما بوقتو دان كاخريي اما بوغان هادا ان هايها تسيوين بوغا ورمايا بوغان مجعيس وحالي رهدا تات فيرسا بطل اسفوت and the secrets of diplomas South Sudan South Sudan yani waa konfurta Sudan nuxurkiis wuxuu noqonayaa konfurta Sudan dagaaladii la isku farasaaray iyo sirta diblomaasiyad ayaa buugan la yiraahdo marka ninka qoreyna waa nin kamid ah ragii SPLA da tir dhaxad ku aha ninka saddexaad ee jabhada uu awood badan marka qaar lagu qiyaasi jiray marka waxa dhacday jabhadaasi markay kacdoon sameysay waxay u arkayeen ciidamadii dhisnaa ee ka horeeyay iyaga in la kala furfuray oo marka gobolada fog lagu kala qaybi oo ciidanka jabhada in la kala furay noqoto marka ayaga waxay u arkeen halis inay ku tahay danaha South Sudan waxay kale u arkeen Jaafar Numeri in uu ku xad gudbay heshiiskii uu baalmaray oo Numeri laftiisana in isbeddel badan buu ahaa markii hore shucuuyadu xiriir la yeeshay oo nidaamkii shucuuga uu taageeray markii dambana wuxuu u guuray nidaam islaami ah inuu qaato ayuu Sudan u bedelay marka ayaga waxay u arkayeen labada jeerba inay halis ku ahayd okay ayagu shucuuyada ma taageersaneen ee nimanka koonfurta Suudaan waxay aad ugu xirnaayeen wadamadan reer galbeedka hanti goosadka marka iyo shariicada islaamka oo South Sudan in laga hirgeliyay iyo wax badan la isku dayay adi clash ba dhacay isku dhac isdiidooyin diineed isku diidooyin maslaxadeed waxyaabo badan ba soo baxay kadibna jabhada saasay ku baxday 38kii dagaal bay galeen ee muddo 22 sano ay dagaalamayeen waxaana lagu xusuustaa oo hoggaaminayay ninkii la oran jiray John Grant
جنرال كولونيل جون جران كورنيل نو اها نيم بي اي جي دي ان و اها marka qabiilka dhinka la yiraahdo ka dhashay een marka SPLM ama SPLA muddo dheer oo xilliga ku egbay dagaalamaysay dagaal badan bay gashay ee magaalooyin badan bay isku dilay magaalooyin badan bay soo weerartay ee dagaalal isku riiqmay ba dhahay waxay la taageero buuxa ay ka haysatay wadamo badan oo ama dariska noqdaan ama wadamada reer galbeedka oo diin ugu heelinaya noqdaan oo حاجة مسيحية دي تغير بدن بيكون هليين. مركا جبهة داسي وحكا دقالان تا ايضا او اركيسي مركا عموما اسكو صدوبنا مصلحة دي رير كونفور سودان اني كدح اركيوايين سيدان تو اسعوتي سيدو كلا وحي ولغود اني يدكو هايين اني مالن انكا قوي دونان كونفور وقويق سودان اكا قوي دونان وي نقون دونان دل مدح بنان مركا ساد درادت دقال دير بيقلين لكن waxa xusid mudan laftooda in ay kala jab gudahooda inuu dhacay marar badan oo xalgeeyaba su'aashaasi inaan koor dhaawo macquul laakiin waxa jiray markii SPL ay dagaalamaysay muddo aad u dheer loolan dhaxdeeda ka bilowmay ba jiray loolanka waxa la sheegaa buugan hadda aan hayna oo wax ka tilmaamaya niman baa jiray aqoon yahana ahaa wajibaadka ku biiray oo markii hore qaar ay jaamacadaha wax ka dhigayeen waxaan ka soo qaadi karnaa nin la yiraahdo Lama Kol oo qabiilka Shulug la yiraahdo ka dhashay waxaan ka soo qaadi karnaa Riyag Mashar oo Nuweer ah waxay u arkayeen ayaga rag PhD ee bay ahaayeen marka waxa la sheegaa in uu jiray xilli xilliyada kamid ah inuu hoggaamiyihii SPL ee inuu soo jeediyay darajo aan ciidan ahayn in la adeegsan karin oo darajo ciidan u la adeegsan ninka waa Captain Hebel Colonel Hebel General Hebel in la qaato intii wixii kala shacbiyad ahayd meesha laga saaray okay meesha jabhad ciidan u laga haa marka iyagu waxay u arkayeen arinta inay labadooda Riyag Mashar iyo ninka la yiraahdo Lama Kol walaabada qabiil ee dhinka marka laga tago waaweyn kale hoggaaminay nabash ka saaray in ayaga marka maslaxadooda loola dan laha ee sidoo kale waxa jiray loolan aha ninka la yiraahdo Riyag Mashar oo nin saameyn badan ah aqoonyahan aha inuu isku waday marka asaga inuu noqdo gudoomiye ku xigeenka jabhada nin isla qabiilkiisa Nuweer ka dhashay oo William Young wax saaso kale la oran jiray oo aan waxba baranin baa marka loo dhiibay xilka oo noqday gudoomiye ku xigeenka أركي قف وكم لسي مركا ويليام يونغ حلوت المام جري إنو هانين دقالي هانا كسو دلعاي جب هادا دقالة دي سيدا أصوى دري جدي تواب ربضان لو دري لكن آن لحين وحكالو البحنماء آن لحين مركا بوس كاسي مركو وايين مركا حير نقطي اسكو داعكالي مركا اسبي اللي دلفتي دي باكالي جبتي مركا دمسكا شمي دي ودقالانت oo ninka la yiraahdo Riyag Mashar iyo Lama Kol jabhad la yiraahdo Nasir faction bay sameysteen oo meesha ay ku shireen ba meel Nasir la yiraahdo ahayd marka way dagaalameen dagaal badan oo la isku riiqday oo jabhada dhexdeeda ba dhacay kadibna waxa iyadana saameynteeda lahayd oo meesha ku jirtay waxa jirtay gabar cadaan ah oo la oran jiray Emma Ingiriis ahayd British ahayd hay'adahan gargaarka u shaqeynaysay Riyag Mashar bay isbarteen uu guursaday marka waa ka hor inta aanay isku dhicin marka John Grant oo hoggaamiyihii jabhada wuxuu arkay gabadha cadaanka ah ninka uu guursaday inay ayada jabhada faragelin ku sameysay oo ay arintaas soo dhex gashay marka akhiiran marka waxaa 93 ayadoo uurki koowaad u leh ayaa Nairobi gaari matatu la yiraahdo gawaaridan BL hadda laga yiraahdo Soomaalida marka la joogo oo basaska yareera local raaca magaalada dhexdeeda ah yaa ku dhacay uu way dhimatay gabadha marka Riyag Mashar wuxuu asagana tuhun baa galay ah in John Grant dilkeeda gabadha ka dambeeyay oo dil qorshe ah lagu dilay xaaskiisa weey marka adiga kala taga faraha badan iyo isdilka badan baa dhacay iyo tuhunada halka loo helay ha saraakiil badan oo kale oo jabhada dhexdeeda hal laayay ama labadan nin ah kala qabsan ama xabiis ha noqdaan way soo jiitantay
heshiis la yiraahdo heshiiskii fashion damiyo waxaan filaya waan hubin doonaa ee jabhada markii jabhadii garabkii naasir oo riyaq mashaar hoggaaminay saaxibkii lama koolno kula socday iyo dawladda suudaan la galeen markay iga dawladda la heshiyeen